dagaal u dhexeeya ciidamada puntland iyo kuwa somalilan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo qararo oo hoos yimaada magaalada buuhoodle dagaalkan ayaa sababay dhimashada laba askari iyo shan dhaawaca oou ku jiro taliyihii qeybta booliiska magaalada buuhoodle ee dhinaca puntland sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada puntland laga qabsaday laba gaadi oo tichnica wararka naga soo gaaraya deegaankaasi qararo oo somalilan iyo puntland ay u balo baxeen gobolka cayn ka tirsan ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaalku ku dhex maray labada ciidan islamarkaasina uu sababay dhimashada iyo dhaawaca weliba dhaawac aada u farabadan yahay dagaalka ayaa salka ku haya gacanku-xaynta deegaanka qararo wuxuuna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay inkastoo xaaladda maanta ee deegaanka qararo ay tahay mid degan ayaa haddana dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay weli dareemayaan cabsi xoogan oo la xiriirta in mar kale dushooda lagu dagaalamo maadaama ay jiraan gurmad labada dhinac ah oo u soo gurmanaya ciidamada kale taabaxsan puntlan iyo somalilan ee dagaalku uu dhex maray saraakiisha ciidamada labada dhinac ee puntland iyo somalilan ayaan weli ka hadlin dagaalkaasi waxaana horay labada maamul ay isugu qabsadeen gacankuhaynta magaalada boocame oo gobolka sool ka tirsan deegaanada gobolka sool qaar ka mid ah ayaa waxaa ka taagan muran u dhaxeeya somalilan iyo puntland balse inta badan gobolka sool waxaa gacanta ku haysa somalilan oo la wareegtay labadii kun iyo toddobadii xilligii uu madaxweynaha deegaanada puntland uu ka ahaa caddomuuse siciid xasan faarax k n n wararka buntlan u doono somaali sudanes hosbitaal daryeel dawayn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somaali sudanes waa badqabka bulshadeenna